kumanaan ka mid ah bulshada ku nool caasimadda dalka Muqdisho ayaa salaadda Ciidul Fidriga si wada jira waxay ugu ogeen masjidka isbahaysiga ee magaalada. Waxaa dadka halkan salaadooda ciidda ku ogeeyay laga dheehan karaa wajiyadooda farxadda maalintan ciideed maadaama si nabad ee baweyn ugu soo dhameeyay 30 bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah bulshada salaadooda ciidda ku ogeeyay masjidka isbahaysiga ayaa la dhaxqaaday mikrofoonka TV-ga codka Bariga Afrika. waxaana weydiinay dareenkooda ku aadan munaasabadda maalintan farxadeeda ciidda. aad iyo aad kullu caam waantum bikhayr. ilaahay waxaan ka rajaynayaa ciidan ciidada kale basusha barwaaqay oo ilaahayna u gaarsiiyo iyadoo aan barwaaqaysannay oo roobkii yacni ilaahay nagu daaqay iyadoo waddanka abaaro badan ay yacni aan soo marnay insha allah waxaan rajaynayaa inaan waxaa dhan aan ka soo baxnay in waddanka ilaahay dowlad caadila ilaahay inoo sameeyo isbeddel doon baan nahay isbeddel fiican ilaahay inoo sameeyo waxaan rajaynayaa iyadoo bishii barakeysanayso yacni soo aan kusoo sownay nabadgelyo iyo basbashi barwaaqo ilaahay mahad leh intaan maqluuqabaat masaajid basiska ugu timid waxaan leeyahay kullu caam waantum bikhayr anigoo ah magacayga doctor axmed yaasiin saalax kana mid ah teamka national eye center waxaan aada ugu mahadcelinayaa jaaniskan ay siiyeen tv-ga codka barga bartamaha afrika ciid wanaagsan magacaygu waa ismaaciil axmed maxamed ismaaciil turki wariye soomaaliyeed horeyna uga soo shaqeeyey cba tv sharafa ii tahay inaan maanta shacabka soomaaliyeed kula ciido masaajidka isbahaysiga islaamka ee magaalada muqdisho soonka iyo salaadda allah naga aqbalo marka hore ciidan runtii dadka soomaaliyeed dhammaantood waa ay ku midaysan yihiin ma jiro wax khilaafa 30 maalmood ayay soo soomeen dadku maantana waa ciidayaan sharaf weynay noo tahay in ummadda soomaaliyeed markii ugu horreysay sidaana isku raacdo dal iyo dibad kullu caam waantum bilkhayr dhammaan ummadda soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo sidoo kale waxaan ilaahay ka baryaynaa in dalkeenna uu hagaago sidaad la wada socotaan doorashooyinkii meel fiicanay maraayaan dhowaanna waxaa la filaa in doorashada madaxtinimada dalka la gudagalo ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay xadulqaataan ciiddan ciiddeedana allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo runtii aada ugu faraxsanahay maanta dareenkayga ma cabiri karo waxaan ku suganahay masaajidka isbahaysiga islaamka ee magaalada muqdisho oo saakay tobabarigii aan soo gaaray halkan ayaan ku ognay salaadda ciidda waxaan leeyahay kullu caam waantum bikhayr ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan dunida dacalada ay ka joogaan waxaa fursad na siisay maanta inaan markaa aan dadka ugu hambalyeyno telefishinka cba ayaa markaa fursadan na siisay oo qaaliga ah waxaan leeyahay ciid mubaarak ayaan leeyahay meel walbaad joogtaan waxaa idin leeyahay soomaali guul ayaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak taqabal allahuma mina wa minka saa'ir alacmaal waxaan inoo wada rajaynayaa ciidan ciiddeedan ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo amni iyo iimaan waxaan sidoo kale madaxda soomaaliyeed ugu baaqayaa inay abaaraha iyo dhibaatooyinka ay ka qayb qaataan ciid mubaarak ciid mubaarak ciid wanaagsan kullu caam waantum bikhayr taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaanba gaar ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan farxad ku ciida bashbash iyo barwaaqo ku ciida waxaan si gaar ah ambaliyeynayaa madaxweynaheena jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo aan leeyahay ciid mubaarak mudane madaxweyne dhammaan shaqaalaweynaha dowladdana dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan soomaali maxamed meel walbay joogaanbani waxaan leeyahay ciid wanaagsan gaar ahaan waxaan si gaar halkan hambalyad uga diraya ciidda ehelkayga iyo xigtadeedii qaraabadeeda ee ku kala nool adduunka daafihiisa dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan anoo fursadan ka faa'iidaysanaya maamulkii shaqaalaha ee cbn waxaan leeyahay ciid wanaagsan aad baad umahadsantihiin ilaahay ha naga aqbalo acmaasha ciiddan ciiddeeda kale iyo soonqaadkan soonqaadkiisa kale farxad iyo baraare iyo bashbash ilaahay ha inagu gaarsiiyo kullu caamin waantum bikhayr tv-ga codka bariga afrika cba waxaan u mahad celinahayaa ka qayb qaadashada barnaamijka ciidda
waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, farxad ku ciida insha Allah. Nabadna ha laga shaqeeyo, qof walba meeshuu joogo nabad ha ka shaqeeyo. Dowladda noo dhalatay alxamdulillah, insha Allah dowladdan waxaan ka codsanayaa inay maciishada wax ka qabato, maciishada oo qaaliyooda, qudul daruuriga oo qaaliyooda inay wax ka qabato insha Allah. Dalka wuxuu aadayaa doorasho xili meel fiican ayuu marayaa oo heer gabagaba ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baraynaa si nabadaysan asluubaysan in dalka Ilaahay nooga hagaajiyo, doorashan ay u dhacdo ayadoona xabad dhicin, ayadoona wax rabshaan ka dhicin. Sidoo kale tan madaxda qaybaha kala duwan halkan ay waxaan ka leeyahay hambalyo ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Si kastaba ciidan waa mid kaga duwan ciidihii hore bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ah, waana ciid si wada jira looga ciidayo guud ahaan dunida oo ummadda muslimiinta ay si wada jira maanta maalinta koowaad ee ciidul fidriga ugu dabaaldegayaan. Shaafici Sharif Maxamuud, CBA, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.